faahfaahina ayaa ka soo baxaya weerar al-shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin ceelasha biyaha. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya. Waxaa faahfaahin dheeraad laga helay dagaal xalay dhaxmaray dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab iyo ciidamada AMISOM kaas oo ka dhacay deegaanka ceelasha biyaha gaar ahaan Arbaco ee duleedka magaalada Muqdisho isla markaana ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose. Dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa in la soo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan sida ay sheegeen dadka deegaanka. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in madaficda qaar ay ku dhaceen xaafadaha kala duwan ee deegaanka ceelasha biyaha isla markaana ay jiraan dad ay waxyeelo ka soo gaartay. Dagaalka dhaxmaray ciidamada AMISOM iyo dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ayaa waxaa la sheegayaa inuu socday ugu yaraan hal saac kadib markii dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ay weerar ku soo qaadeen fariisan ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen iyo qasaaraha soo gaaray dadka deegaanka, isagoona sheegay in cabsi badan ay dareemeen maadaama hubka la isu adeegsanay uu ahaa mid aad u culus. Walaal waa mahadsan tahay. Xalay shaqdi dhexe, gaar ahaan kowdii shaqdi dhexe ama toddoba saac oo habeennimo, waxaa ka dhacay duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Arbaco oo ceelasha dhanka iyo ka xigto dhanka gadaal ka xigta ayaa xalay waxaa ka dhacay weeraro duqeymo iyo dagaalo toos ah. Duqeymaha waxay ahaayeen xalay waxaa weerar lagu soo qaaday deegaanka ay ku sugan yihiin ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika. Halkaas ayaa duqeymo ku soo qaadeen ciidamada la dagaalamayo ama Al-Shabaab. Kadibna waxaa halkaas ka dhacay duqeymo xoog leh iyo dagaal. Madaafiicu ay AMISOM ay tuurayeen iyo sidoo kale kuwo kale iyagana lagu soo tuurayay, labadaba xalay way ka jireen. Waxaan xalay intii dagaalku socday qalqal iyo dhibaato xooggan ay soo wajahday danta ku dhaqan ceelasha biyaha oo xalay dhibaato xooggan la kulmay madaaficna ay kusoo dhicaysa xaafadaha kala duwan ee ceelasha biyaha tahay. Haddana waxaa jira dhaawacyo soo gaaray dad ku dhaqan ceelasha biyaha oo hooyaasha waxyeelo ay soo gaarsiiyeen, laakiin ilaa hadda lama hayo xaqiiqda iyo tirada dhabta ah ee dadka ku dhaawacmay. Dagaalka wuxuu socday ku dhawaad hal saac ayuu socday, waxaana dagaalka ahaa mid falaalaysay gubta aad u culus. Deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa fariisame ciidan ku leh ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, waxaana mararka qaar ka dhaca dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isku garab iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Markana aan dib ugu laabanno xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
maxkamad ku taala magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa ka bilaabatay dhageysiga dacwad loo haysto wariye Cabdi Malik Muuse Cooldoon. maxkamadda Maroodi Jeex ayaa lagu soo warramayaa irmaanta lagu soo bandhigay eedo Cabdi Malik Muuse Cooldoon loo haysto. Wariyaha ayaana waxyaabaha lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah sida wararku ay sheegayaan qoraallo uu ka sameeyey dugsi ku yaalla magaalada Hargeysa, iyada oo sidoo kalena qoraalladaas la sheegay in ay hadda dhibbane u yihiin labo ka mid a shaqaalaha iskuul magiciisa abaarse liraahdo oo magaalada Hargeysa degan. Sidoo kale eedaha maanta lagu soo bandhigay maxkamadda magaalada Hargeysa waxaa ka mid a in qaranka Somaliland uu dhibbane u yahay Cabdi Malik Muuse Cooldoon, waxaana sidoo kale halkaas iyaguna ka hadlay qareennada u doodayay Cabdi Malik. eedaha Cabdi Malik loo haysto sidoo kale waxaa ka mid a sida la sheegayo gaf ay sheegtay maxkamaddu amaba xeer ilaalintu in uu u geystay madaxweynihii hore ee maamulka Soomaalida Ethiopia Cabdi Maxamuud Cumar. waxaa dacwadda markii la dhagaystay kadib dib loogu celiyey Cabdi Malik meeshii uu ku xirnaa muddo laba bilooda ayuu xabsiga magaalada Hargeysa ku jiraa, waxaana weli dhiman in kiiska dacwadda loo haysto lasoo gabagabeeyo. xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqday shir looga hadlayo doorashada galmudug, warna waxa ay ka soo saartay waqtiga doorashada maamulkaasi. Yunis Duran Cali ayaa faahfaahinaya warkan. war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay doorashada dhowaan lagu wado sidii sheegtay dowladda Soomaaliya inay ka dhacday galmudug. wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ugu baaqday madaxda sare ee galmudug hoggaamisa inay tixgeliyaan xilli waqtiyadeedka uu ka ekaa waqtiguda rasmiga ah marka la gaaro 4 bisha soo socota ee Juulaay, sidoo kalena waxaa la faray inay u diyaar garoobaan doorasho cusub oo la doonayo, sida war saxaafadeed ku cad, inay u dhacdo mid xor iyo xalaal ah. sidoo kale war saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa la iskugu yeeray odayaasha dhaqanka maamulka galmudug si ay uga tashadaan arrimaha dowlad goboleedka galmudug, khilaafka badanna hareeyey sidii loo xalin lahaa loona magacaabi lahaa guddi farsamo oo ka kooban odayaasha dhaqanka galmudug si ay u qabtaan shirkaasi. qoraalka uu aad u dheeraa ayaa wax u qornaa sidan: wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee kaga aadan hirgelinta doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxda galmudug, waxay ugu baaqaysaa madaxda dowlad goboleedka galmudug in doorashooyinkaas la qabto muddadii loo asteeyey si loo xoojiyo hannaan doorasho oo hufan, kana turjumaysa dimuquraadiyadda iyo tartanka furan ay galmudug ku tilmaaman tahay. waxaa intaasi qoraalka lagu sii raaciyey wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta iyadoo garowsan muhiimadda uu leeyahay wadatashiga iyo midnimada bulshada deegaanada galmudug, waxay ugu baaqaysaa shir dib u heshiisiineed oo iskugu yimaada dhammaan waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka galmudug oo lagu xaliyo arrimaha dowlad goboleedka laguna magacaabo guddi farsamo daadihiya qabanqaabada shirkaas. maamulka galmudug ayaa ah mid kala qaybsan, kalena degan magaalooyinka dhuusan Mareeb iyo Cadaado oo ka wada tashan gobolka Galgaduud. sidoo kale madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegayay in waqtigiisa uu dhammaanayo muddo 3 sano ah kadib isagoo sheegay in waqti uu ka bilowday markii uu heshiiska la galay maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca. Xaaf iyo madaxda sare ee dowladda dhexe waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan, iyadoona la ogin sida ay u suurtageli doonto dowladda Soomaaliya in galmudug ay ku qabato doorasho, iyadoo madaxdii maamulka u kala jaban yihiin laba qayb, isla markaana weli uu taagan yahay.